Kobi Sudanki Bishi may sanat kilabakuni sagali tobanki uguyaran labi tobanko via couldn't take sagal kalana wai kudawa men tashi rodo unin hobaisani o da kagakade dada kusogna harunta dula do hose e ferchinia biche e dalka maraykanka. Dhammaan dadka ku waxyeeloobay shilkaasi ayaa dhammaantooda ka wada tirsanaa shaqaalaha dawladda hoose ee magaalada waxaana ninka dadka laayay oo hore isaga laftiisoo uga tirsanaa shaqaalaha dawladda hoose oo ku dhintay toogasho rasaaseed oo booliisku ku fuliyeen isla goobta.